madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shir gudoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee Soomaaliland. Kulankani oo ahaa kii ugu horreeyay shir gudoonka labada gole ay madaxweynaha ugu yimaadaan ayaa daaranaa isxogureysi, waxaana loogu lafagurayay kulanka qodobadani waxaa laga wada hadlayay oo xoogga la saaray adkeynta iyo sii xoojinta nabadgelyada dalka, laba diyaar garowga, iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Inta aan la gaarin 13 Maarch 2019 waxaanu madaxweynuhu labada gole xog ka siiyey kulan uu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka oo la xidhiidha diyaar garowga doorashooyinkaasi. Waxa kale oo kulankaasi lagu soo xidhay xoojinta iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee xukuumadda iyo labada gole. Kulankani ayaa daba socday kulamo muhiim ah oo madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyay la yeelanayay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka oo ujeedadiisu tahay adkeynta iyo wadajirka danta qaranka iyo ta shacabiga Soomaaliland. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.